Lanka isku soo dhiiriyey isa soo taakuleeyey ee hooyada Soomaaliyeed ka soo xumooday maxay ahayd ay dhibkeeda ka wada qiiraanyooday ee soo wada hooyahaya maaragtay ay jiif iyo joogba qaban waayey baan horta Ilaahay weynaa waaxidka waxaan ooga baryhayaa meel walba ay joogaan aakhari adduunba waxa ugu horreeya adduunka la raadinhaya waxaa ka meemsan aakhara janna firdowso maceeda allaha ka dhigo janna firdowso guryo dhexdooda allaha uga sameeyo janna firdowsaan insha allahu dhaxal ilaahay aan inaga bari inuu ilaahay dhaxalkiina ka dhigo oo dhaxal aad u dhex fadhiisataan ilaahay idinkiis qof walba oo adduunka dacaladiisa taagan oo wax walbood u baahan tihiin maxay ahayd ay aada u baahan tihiin insha allahu waxaan inaga bari horta waxaan soo dhaafay magacayga oo saddexan baa idin sheegi waxaan ahay marwo soomaaliyeed waxaan ahay marwo muslima waxaan joogaa gaar ahaan xeryaha dhadhaab ifo khaasatan waxaa la yidhaha asli bucul horan waxaan maamadaasaan aada uga kurbooday waana ka dhibaatada haysataan aada oo lagala murugay wixii karaamka anaga ahna awalla maxay dad unqaxoogto isagaba moordiyo shabuur ay qaataan iska ahayn waxaan u mahadcelin dadka muslimiinta yaan horta aada ugu mahadcelin waxaan u sii mahadcelin maxamed baaruud xuseen asagaa geliya khadka asagaa muslimiinta dacalada adduunka kala tusay asagaa macnaha maanta horumarka maanta maamadan ay dhex taagan tahay asagaa ilaahay baa gaarsiiyey laakiin asagaa maanta soo dhex istaajiyey haddana aada buu u mahadsan yahay 114 qur-aanka kariimkee baanan u diray oo salaan ah maxay ilaahay iga guddoomo adduunka dacaladiisana 114 qur-aanka kariimkan inii soo diraywaana inii hambalyaynay waana ku qanacsannahay weliba qofkii haddana kasii qiraansoonay oo weliba u sii wadahaya wixii ay maanta ay maamadaa heshay lacag way heshay alxamdu alshukri almulki ilaahay bay u sugnaatay maada idinkana mahad baad leedihiin khayr allah ina siiyo meeshaad shilinka ka soo bixiseen wax khayr qaba allah inii geliyo awlaad baare ninkii awlaadaysa awlaad baare allah oga dhigo walad saalixa gabadh hadday tahay allaha siiyo nin hadduu yahay allaha siiyo mu'minad baare allaha siiyo ninkii aan gabadh haysanin oo guurdoonan ilaahay waxaan ooga baryaynaa inuu guur xalaala oo fiican oo miduu ku nagaado oo awlaad uu ka helo oo baadiya oo qancisa aakhiriya adduunba oo isla dhintaan oo isla qaadaan dhigaan inuu ilaahay siiyo nin walbo meesha uu ka boqo inuu ilaahay ka caafiyo waxaan ilaahay uga baryaynaa dadka adduunka dacalisa joog way soo kaalmeeyeen maamad wataa xoolaha ani aan hayo wataa ayadana wataa intaasi haysaa guryihii waa loo dhisay maanta waxaa farax weyn ah wagwaa gabdhihii daaweyn baa loo keenay 3 iyo 4 beri bay hadda cunahayaan daawada dhakhaatiirta adduunka kenya joogta qayb way ka qaateen oo nairobi gabashii waa loo keenay jabariya waa loo keenay guriga maanta ninka arka oo bini aadam islaam ahoo hadda dalkan kenya gudihiisa intuu joogo maalinkiina sawirka fiiriya maantana guryaha intuu imaado arka waa mid kaaf iyo kala dheeri aad bara loogu qiraayaan waanaan inay hambalyaynaynaa mahad allahna maanta imaatay ilaahay baa lagu mahadin wax kaloo lagu mahadinaya malaho idinkana khayr iyo liibaan iyo darajo aan dhammaanayna allah ina siiyo inta aan isku qaadanno ee muslimiinta lambarwan ay gacmaha isqabsadaan ilaahay inaga dhigo muslimiinta kuwa isxumbaarsaday ee isku dhinta ee isku dhiiriya ee maxay ahayd ay aan kala hurdina isku hurdo ee isqaata isxumbaarta allah inaga dhigo diinteennu waa hal kitaabkeenna nebi maxamed sala allahu caleyh